bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan la waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala saacadba saacadda ka dambeyso inay sii kororto amnigooda iyo ammaankooda, dowladnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya ay xoogaystaan. Taa ka bacdi barnaamijka qorshihiisa waxa uu yahay inaan war idinka siiyo saacadihii ugu dambeeyey ee aan annagu u diyaar garoobayno arrinta danta dalku ay ku jirto oo dadka ay ku jirto oo diin uheyliska ah ee aan damacsanahay inaan war idinka siin aan u baahannahay. Baryahan waxaad la socotiin inaan ku mashquulsanayn siday u dhici lahaayeen mudaaharaad dastuurka ogolyaha, mudaaharaad duruufta ay noo kalifayso, mudaaharaad ay keentay habdhaqanka madaxweynaha xilka dhammaaday ee 4 sano tagtay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba uu dhaqmayey oo meesha ka saarayey wixii Soomaalida ku heshiisay ee dastuur leh, ee isdoorasho leh, ee nidaam dimuqraadiya leh. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaxweynaha xilka markuu ka dhammaanayay waqtigiiba ciriiri ku noqday ama uu damacsanaa in doorashooyin la qabto oo xukunka sida uu ku yimid oo kale amba uga wareega amba uu kasii joogo. Soomaaliya waxaan idinla wadaagaya 4 sano tagtay hal maalimo oo doorashooyin dimuqraadiya xor ah oo xalaal ah wax kula wareegi karaan oo ku fikiray ma aanay jirin madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Waxaan xasuusinaa dhacdooyinka soo socda. Mar uu fagaaro ka hadlayay waxa uu yidhi, waxaad ka hadlaysaan dimuqraadiyad dalkiiba ma dhisnay, maxaan ka hadalnaa? Waxa uu aaminsan yahay in dimuqraadiyada iyo xukunka wareegiisa iyo nidaamkiisa inta laga daayo asagu uu joogo si uu wax u dhiso. Waxaa ka hoos baxsanayd in dalka dimuqraadiyadu aysan dumine dictatornimada ay dumiso. Mar kale uu ka hadlayay Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti oo runtii xurmo iyo xushmo badan Soomaalida ay u hayso dadaalladii uu ka soo galay nabadaynta Soomaaliya markii loo fiiriyo iyo maanta dhex jooga ay dhex taagan yihiin ciidamadiisa iyagoo nabad ilaalina, waxa uu ka soo qaatay Ismaaciil Soomaaliya dadaalka uu geliyey iyo nabadda uu ka shaqeeyey iyo dalkiisa horumarinta uu ku sameeyey kama oosan fiirina in dhowr madaxweynaha Soomaaliya isbedeshay madaxweynaha uu ku waqti ahaa, taasina uu kaga jeeday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Waxaa ka hoos baxday Ismaaciil waxaa lagu xasanaa dalka inuu degay oo dana badan oo adduunka uu leeyahay uu danihiisa ka dhamaystay adduunka la gedsan ayaa Ismaaciil laga fiiriyaa, lagama fiiriyo markaad adigu doorashada qaban weyso oo aanaad tidhaahdid inta la joogi jiray oo kalaan rabaa inaan joogo. Marna doorashada kama baaqan, Ismaaciil kama baaqan, laakiin asagu hadda doorashadii ugu soo horreysay tii uu ku yimid tii ka dambeysay waa uu diidan yahay. La taliyaashiisa bilowgiiba waxay qabeen in Soomaaliya dal dagaal ay wax ku leedahay. Waxaan xusaan in ayaad isugu dhadhow yihiin oo u yimaado leh Soomaaliya Ilaahay u sahlan mid 200 kun ka dilo ama 300 kun ka dilo. Caawa waxaan leeyahay reer Muqdisho 3 qof idinkama go'do oo la idinka dilo. 300 madaxweynaha saaxiibadiisa ay sheegayaan iska daaya, hal qof idinkama go'o umana socono qof inuu ku dhinto. Laakiin dalka waxaa weli awooddii gacanta ku haya dowladdii ku tababarnayd inay dadka disho. Taasi waa mid. Midda kale waxa ay tahay annagu birita waxaan rabnaa, biri maana saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinayaa nabadda lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacayso oo arbushaa dhacayo. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan idhi mudaaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan uu qabsama? Haddii annaga ay arbushka ay naga imaanayaan maxay ku hor nooga imaan waayeen kuwa anagu aan anagu samaynayna? Taa markii ka gudbeen maanta waxaa loo xidxaytay ama adagoo u xidxaytay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacaleeyo dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobay suuqa bakaara inuu sidiisiya, waxay iloobeen amba ay is iloosiyeen amba talaad ugu xumaatay masaajidii iyo iskoolladii iyo jaamacadii in sida loo dhigto, waxay iloobeen amba ay is iloosiinayaan in mudaaharaadan kuwii ka horreeyay iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19 waan ognahay, bulshada Soomaalida waan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaar garoobin oo adeegida bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaar garoonay. Faahfaahinta waxaa idin siin doona Cabdullaahi, baa idin siin doona markii boqolaad. Waxaan ku celinaynaa mudaaharaadkeena waa nabad, mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jira xilku ka dhammaaday ayaa saabay, asagoo doorasho helin oon dalka loo cusboonaysiin
ay xafiisyada sii joogaan. Arrinkaas waxa uu keenayaa dalka Soomaaliya laga aamin baxo, dadka Soomaaliya iska aamin baxo, amniga xumaado, deganaansho meesha ka baxdo, dalkii hore kacay uu jitigsanayo idil meesha ka baxaan. Waxaan rabaa ugu daba marin rabaa hay-adaha nabadgelyada maalin dhaweyd waan u baaqay. Waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinaysa mudaaharaadka wax ka qabanaysa. Waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan. Ciidan si uu ammaanka u ilaaliyo asagana waa in la ilaaliyo. Ciidanka ammaanka wuxuu ilaaliyaa marka la ilaaliyo asaga, oo asaga maxaa laga ilaalinaa? Qabyaalad baa laga ilaalinaa, in siyaasad loo adeegsado wax lagu caburiyaa laga ilaalinaa, in dadka xaqa dastuurka ay leeyihiin lagu gafsiyaa laga ilaalinaa. Ciidanka markii intaas laga ilaaliyo ayuu shaqadiisa caadiga ah ee dadka amniga halaynaya wax ka qaban kariyaa. Ciidanku markii waajib dastuurkiisa aad ka saartid oo siyaasi adigoo kale aad u adeegsatid oo muwaadinka jidka aad kaga goysid, ciidan isla jira ma noqonayo oo kaa kala daadana. Dadka ciidanku ka macadko dadweynuhu dowladahooda way ka adag yihiin, laakiin dowladahooda sharciga bay uga dambeeyaan. ciidanka inay leeyihiin markay aaminsan yihiinba ciidanku ciidan u noqonaya. Saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbana amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanku uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddii ciidanka ay siyaasadda dhexgeliyaan, culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo. ciidanka looguma talagelin inuu dibadba xor istaago, inuu dad jidka ka gooyo, inuu dana siyaasadda nidaam markaa jooga u fuliyo looguma talagelin. Waxaan leenahay sidii baan u taaganahay, waqtigii baan ku qabanaynaa, meeshii baan ku qabanaynaa. Waxaan rabnaa hay-adaha nabadgelyada inay nala joogaan. Dadaalkii kale loo baahnaa xagga caafimaadka waa aan samaynay, mid aan dadka suuqa bakaaraha aysan u samaynin dowladdu markay soo bixiso aysan u samayn jirin, haddana aysan u helanayn baan samaynaynaa. Faahfaahinta Cabdullaahi baan u daynayaa. Wixii su'aal waa weydiin karteen. Wasiirka amniga wuxuu sheegay in banaanbaxan aad sheegaysaan uu meydihay ka maqleen oo aysan jirin wax warqada oo wasaaradda amniga aad u geyseen. Marka idinkuna waxaad sheegteen inaad la wadaagteen arrintan banaanbaxa, marka shacabku sidee marka waxaan weydiinaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Iyagu waa maqleen, wasiirku maka dhaga yaryahay. Taladaas waa tala xumaata. Madaxweynaha dowladdiisa waan u qornay, muddo dheeraan u qornay, mana isoo jawaabin. Haddii arrintu ijraad ay tahayna waan u qori karnaa warqad kale, aan u qori karnaa mid labaad, mid saddexaad, iyo mid tobanaad. Laakiin hay-adaha nabadgelyada oo guryaha siyaasiyiinta dul jooga oo wararka ka raadinay in warkaas aan soo saarno oo warka aan soo saarnay oo maxaan ku idhaahdaa aan mudaaharaad qabanayna miyay moogiyeen? Hadda adduunyadu waa ogtahay wasiirka wax xidi kale miyuu ku nool yahay? Runti waa nin saaxiib oo wanaagsan, oon aqoon iyo aqli iyo maaragtay thaqaafo badan ku aqaano. Laakiin waxaan leeyahay xafiisyadiina taallaa xafiisyadiina ka dhex raadi.